وزارد قرشين تا سومالا نايا قميهان باورباين تا مدحا بناكو ريستاكتين اي دوبان مناسبت كدا عايسي وزارد دا سويحي للك كلو كالووريغين اغا سمياء شقودة وزارد داسي انتا كبعد نارين تا سوعة كهالا اغا سمياء وري وزارد قرشين تا بورف سير عابدي عالي جامع ووري سيقع سليسو حيل كاسي وعانو كتي الماما يارين تاني ميدان لسلوغين دايان سكوغين او تيفيد لسود دايو وحان كوري دور شروي دي كيلا سهالي وحان كوري سود دايا فتنا واحدين دي سيدي عادي هون دي مقران سيدي اول بدا سحافظ دو غيب قادن شرطي دي حلو ريتين تا اللي هو حلو ريتين باهي دي مقران سلسود دايو واح الله فتشبنا ماشي انا ومار كمان عران اني كان داليارتي انكو ريتين ايو عبد الرشيد انكو ريتين ايو دي تيغا يا واسود وين ايا وادا ايرتي ان معالي كوها بايولا شكرينا وان داليكرا حيلا سامد هالكي ساعد شوغي انا كان اوان كوري qoloyinka dawladda imka ku jira xukuumadda ku jira kuwa 56 ka weyn way dhali karaan baan ku wadi bayola jikal way dhali karaan xil saamada joogey go'aanka igu ma hayn go'aan degdeg ah arana ma hayn waxa go'aan maxaan ku raa kasoo go'ay maxaan ku raa fikir iyo maskaxdeeda anoo maankaygii markay qaba ayay xafladda xilweejinta aniga su'aal aan ciidna oolin bay taala su'aashaas waxa weeyaan maxaa su'aashay taa waxan ka yidhi wali ma qoloda saxaafadda waxan ka yidhi intee aan idinkii horeen idinku sheegay aan ku joojino waayo hadaan imi hadana wax kala sheego hadana way sii furmaysaa su'aal kala sii furmaya boqti anigu kelmadan aan markaas kelmada lahaa waxa weeyaan waxaan ka fikiray waxaan madaxweynahaana dhaawac u geysan ana sabab ii noqon kara meesha inaan kaga baxo kuwa imika aniga igu darajo doonanaya le hadalkii madaxweynaha ayuu maxaan ku raasoo dhigay facebook iyo magaran soo dhigay le waxaan le hadaan doonayo waxay doonayaan wax kale inaan sheegay bay doonayaan laakiin uma sheegayo qof mas'uul baan laakiin hadalka inta aan soo xulay waa inaan madaxweynahan waxba yeelin oo waliba magac u kordhinaysa magac u kordhinaysa anigana ilaa sabab baa laga baahan yahay meesha kaga tagay taa sababtay meesha kaga tagay marka waa hadal xisaabsan buu ahaa oo maskaxdeeda ka soo baxay madaxweynaha waan u naqayay ballanqaad ma ahayn runtii ballanqaad ma oran karo madaxweynuhu way ballanqaaday ma oran karo laakiin waan ka rajaynayay waan ka rajaynayay marka waa ka mid frustrationka ka mid baahida aan waxa ku yiri marka runtii de waxa weeyaan waxaan halka marka iyo kaftanaan ka sheego waxaan qoloyinka waxaan maareeyay had iyo jeer de marka qofka siyaasadda iska jiro aniga waxaan dadku deeyma dhaawac dadku wada jecel yiin laakiin de in yar wax jirta kugu shidaysa moogta waxa de colaad ay ka sameeyay laakiin wala isku shidaa moogta marka waxa jiraan abdii maqiiq bus ku qarinayaayo waxbu kharibo saasiladani waxaanay muu ballanta sugo ballanta muxuu sugu waayey qiiq ma isku qarinaya kuwaan waan u jir jawaabo waxaan dhe anuu qiiq isku qarin maaye lacag maan xadin malaa taasi ba ujeedaane waa kan wasiirkiina fadhiye anigii wasiirkaa saxeena jeek kastoo ka baxaya meesha labadeedaa saxeena marka xisaabaadkani marta xisaabyaashina waa kuwa fadhiya marka horta taa ka bogsada maan haddaa taa ii quusinayseen ta labaad dee markii aan iscasilayay horeba aan golaha deegaanka iska casilayay maqiiq baan isku qarinayay ya qofna imuu yeri karayn xildhibaan baan ahaa xataa imika qof imika xataa xilka waa laga qaadi karaa marka xilkaga qaadi karaysiina may jirin haddana weliba marka dambe saasaadi waa laga diiday haddana uu kamaal hor wareegin marka qiiqan isku qarinayay dadka u sheegaan maalintaana wallaahi media waxaan si halka tarmayaa anuu idinka waxay horta waxay iga cawday media dee halkaasi ka qaateen boorta warkii saxaafadda iyo websiteku iyagoo weydiin ayaa halka war ka qaateen cidda kaliya ku dulmanayda iga cabatay tv-yada tiridda annaga maxaad noogu samaynaysaa iyagana xilwareejintaa idinla doonayay xilwareejinta ayaan idinkaydi ku talagalay maantana waan ka xumay in laydin diido runtii waa sababtan inkaydi kusoo joogsada warkaydiisi iminka halkee ku xigtaa siyaasaddii waad og tahay wasaaraddii waa adiga iska casilay haddaba agaasimihii guud halkee ku xigtaa dhinacan wallaahi dee qofku waxyaa badan buu ka shaqayn karaa kulleyda waa inaad ka shaqaysa intaad nooshahay de waa inaad lafahagana u shaqaysato waxaad dadkaaga u tari kartaa maturta anigu horeba dee macalin baan ahaan jiray imika waxaan dee dhalinyaradan la wada magacaabay iyo badidooda iyo qaar badanoo ka mid ah runtii iyo dee waxaa waddanka ka shaqeeyaba ama hay-ada haw shaqeeyaan ama shirkad haw shaqeeyaan dee waa waxwey waa ardaydaydii bay u badan yihiin aan dee weliba da ahaan ardayga u ahaa macalinka ugu ahaa macalina de marna waxa weeyaan dee waa qofka da ahaan macalin uguma tihid qofka macalin waad noqon kartaa adigoo isagoo kaa weynba lakin waxa sheegay da ahaan baan macalin ugu ahayba marka runtii dee waxa weeyaan dee wax soo saarkayga aad bu badnaa anoo xil haynba oo waxaasoo dhan baanu soo saarnay runtiina dee ninna kama yeelayno maanta in oo magaraysa annaga caruurtayda nagu diro waanu soo dhoweynaynaa
أدمنو سودوين أنا عدة ماشة مقرنة سا رنتي ده سيد لوك اللي هينا ده هو أنا أركي يا بوليتيكال ديموغرافيا إن الخدمها وحلو يغنى بوليتيكال ديموغرافيا إن الخدمها H wise وينو نقود الديكوسيستم وين واحد كتير ده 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 واحد كتير وحاني كويس يوين ووين أيانا نقول أجنها كوي يرناني يوين بندو أجنها ما كان رسالة ده هذي ده حلقة سارو يدوي سارس إسمان أحمد إسمان ستار تيف هرجيسا.